أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السنين كسلوا هذا ورك قلبنا بي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب سار قمبيل كفر الدور كيو قدن بيي وقلبنا مجمعة خضب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية أمي صمو مشرحين تمعارض كأوديدي إني إلى رضا لقلان قرون كآذن عدد إيو حيسد علوصو هالكاسي كدلتي مركي لكينا يميت كعلم هذي الله ونحرستي ciidamada amni soomaa ilaalada ka ah garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa gudaha garoonka u diiday musharaxiinta inay la galaan ilaaladooda xilli halkaas laga soo dejinayay meedka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo horey madaxweyne uga soo noqday dalka ciidamada amni soomaa amarka haysta madaxda dawladda ayaa is hortaa ku sameeyay musharaxiinta oo ay u diideen inay ilaaladooda la galaan gudaha taasna waxa ka dhashay xaalad kacsanaan ah sida aan xogta ku helnay ciidamada ay wateen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Sharif Sheekh Ahmed ayaa xaalad ka abuuray goobtii waxayna diideen in qofna uu galo garoonka taasna ay abuurtay in ciidamada amni Soomaali ku dhawda la soo baxaan hub culculus ilaa xaaladda la dejiyo ismari waaga dhacay oo muddo xaaladda kacsanaan ka abuuray afafka hore ee garoonka diyaaradaha ayaa markii dambe la xalliyay waxaana ilaalada musharaxiinta mucaaradka ee doonayay inay galaan garoonka loo ogolaaday inay gudaha u galaan sidoo kale wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho gaar ahaan aaga loo ballansanaa in lagu aaso madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ah degmada Yaqshiid iyo aaga u dhow garoonka diyaaradaha ayaa la xiray iyadoo aan la ogolayn isku socodka gaadiidka madaxweynayaashii hore gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xillibaano madaxweynaha muddo xilleedkiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aaska marxuum Cali Mahdi Maxamed Allahu naxariistee si kastaba ha ahaatee ugu dambeyn halkaasii waa la xalliyay kadib madaxweynayaashii hore gudaha ayay galeen sidaasi ayayna kaga qayb galeen salaada janaasada ee lagu dukanaya Cali Mahdi Allahu naxariistee dhinaca kale dagaal culus oo xalay ka dhacay baladweyne iyo xaalad kacsanaan ahay oo laga soo sheegay xaalad kacsanaan ahay ayaa xalay laga dareemayay magaalada baladweyne ee gobolka Hiiraan gaar ahaan dhinaca xiga garoonka diyaaradaha halkaas oo ay ku dagaalameen laba ciidan ciidamada military ahi ayaa xalay weeraray bar control oo ciidamada booliska Hirshabeelle ay ku leeyihiin afafka hore ee magaalada gaar ahaan dhanka xiga garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khalif bartaas kontroolka ayaa ah mid ay ciidamada booliska ku qaadaan canshuurta isla markaasina la soo weeraray goob joogayaal ayaa sheegay in ciidamada la weeraray ay isdifaaceen isla markaasina dagaal xoog leh uu ka dhacay halkaasi waxaana wali is hor fadhiya labadii ciidan oo dagaalamay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeedka ciidanka weerarka qaada iyo qaybta ay ka tirsan yihiin wararka qaar waxay sheegayaan ciidanka militariga ahi ee weeraray booliiska ku sugan barta control ay ka gadoodsan yihiin mushar la'aan isla markaasina ay doonayaan inay la wareegaan goobta lagu qaado canshuurta isla markaasina si ay u helaan xaqooda si kastaba ha ahaatee ilaa iminka lama soo warin waxa khasaaraha ah ay halkaasi ka dhacay isla markaasina ciidamada weerarka qaaday waxa ay ka gadoodsan yihiin mishaar la'aan oo muddo soo jiidamaysay dhinaca kale dhakhtarkii Soomaaliyeed looga dambeeyay daaweynta TB-da oo u geeriyooday caabuqa 19 waxa magaalada Muqdisho ku geeriyooday dhakhtarkii Soomaaliyeed ugu wanaagsanaa daaweynta cudurada neef-mareenka ku dhaca iyo TB-shada Dr. Haydar Cali Raage oo ku takhasusay cudurka TB-shada Dr. Haydar Cali Raage oo muddo ka badan 40 sano ka howlgalayay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu xarun caafimaad oo lagu daaweeyo dadka qaba cudurka TB-shada uu ku lahaa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho waxaana gobolada dalka looga imaan jiray daaweyntiisa iyo khibradda fog ee uu lahaa daaweynta cudurkaasi sida aan ka helnay ilo wareedyo ku dhow eheladiisa Dr. Haydar ayaa waxaa soo ritay cudurka caabuqa 19 oo ugu dambeyntii u geeriyooday Dr. Haydar ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed tan iyo burburkii dalka meelna uga bixin dalka wuxuuna marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray uu ku shaqeynayay isagoo ahaa dhakhtar u gargaara dadka dhibaataysan xaruntii uu ku lahaa degmada Kaaraan ayaa dadka aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta fiisitada waxay lahaayeen maalmo gooni ahay oo dhakhtarku qaabili jiray iyadoo aysan jirin khidmo laga qaado kuwii aan awoodinna inay iibsadaan daawada dhakhtarku ka bixin jiray qarashka daawada Allah u naxariistee fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media
حق حساسية فرماجي فهد ياسين أو وضا قرشة حاليسكو أحمد مدوب الداني إيو أمد الصومالية تسيدو كلميدو كمشارحين تمعاردك مدحوينة وقت جيسة دماذي فرماجي إطاليها نبسوكي دان نسا الصومالية أيا وضا قرشة أي كوفاشيلين أيان شركة لغو وضا إنو كدعو مقالة دا مقدشة قار أهان حرون تأفيسيون إيه قدها قرون كآدن عد إسلام الكاسين ما ملكي سقعان تيكوها أيان باش عالم كا إذا حقوق الله هي أيا إنو شيق يا إن مدحوينة وقت جيسة دماذي فرماجي فهد ياسين أي دون أيان إن شركة أو كسور دماذو sida iyagu ay rabaan isla markaasina meesha laga saaro rabitaanka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland Ahmed Madobe iyo Dani ayaa dalbaday in shirka uu ka dhaco xarunta xalane oo amaankeeda si weyn u ilaaliyaan ciidanka AMISOM kadib markii ay u baqeen amnigooda isla markaasina ay ka cabsadeen fila Soomaaliya farmaaji Fahad Yasin inay sun ku dilaan shirka oo lagu dhameystirayo heshiiskii 17 September kaas oo lagu aadayo doorasho loo dhanyahay isla markaasina Soomaaliyo idil ay ku qanacdo dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in shirkani xalana uu yahay shir qol loo dhigayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo ku kacsan fila Soomaaliya si kastaba ha ahaatee muhiimadda ugu weyn farmaaji Fahad Yasin ayaa ah shirkaasi inuu fashilmo isla markaasina fila Soomaaliya shir lagu qabto sidaasina la yiraahdo madoobi iyo tani waa ay diideen in ummadda Soomaaliyeed ay la qaybsadaan doorasho si kastaba ha ahaatee lama oga waxa dhici doono dhinaca kale rag badan oo al-shabaab u qaabilsanay aasida miinooyinka oo la qabtay isla markaasina dad badan halkaasii miinooyin ay aaseen ku dhamaadeen ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose waxa ay ku soo qabteen rag la shaqeeya ururka al-shabaab oo ka tirsanaa muddooyinkii u dambeeyay ciidamada ayaana howlgalkii ugu dambeeyay ka fuliyay tuulooyinka kala ah maguurta kumareega xarow doonka weynow doonyarow cadeeyley lafagaale waxa ayna ciidamada howlgalkaasi ku soo qabteen rag badan oo la tuhmayo taliyaha hoggaanka ciidamada howlgalka fuliyay oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay 18 xubnood oo ka tirsan al-shabaab kuwaasi uu sheegay in ay qaabilsanaayeen miino gelinta waddada u dhexeysa tixsiila iyo afgooye ciidamada ayaana intii uu howlgalka socday si gaar ah u beegsanayay dhalinyarada ku nool tuulooyinka ay tageen iyagoona si gaar ah u wareysanayay dhalinyarada looga shakiyay al-shabaab ka tirsan yihiin kuwaas oo qaarkood ay hore u sii wateen ciidanka al-shabaab ayaa miinooyin badan ku aasay waddooyinka ku yaala gobolka Shabeelada Hoose waxa ayna miinooyinkaasi si gaar ah ula beegsadaan gaadiidka ay wataan ciidamada dowladda ee halkaasi mara meedka Allah naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo laga soo dejiyay magaalada Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa dalka oo ka soo qayb gashay midowga musharaxiinta mucaaradka gabi ahaanba halkaasi ayay isku arkeen meedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa goor dhow laga soo dejiyay garoonka caalamiga ah ee Aden Cadde iyadoo laga keenay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya Allah naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa la sheegay inuu xanuunka COVID-19 u geeriyooday ayay diyaarad khaas ah ka soo qaaday Nairobi waxaana laga soo dejiyay magaalada Muqdisho wiilka uu dhalay Liban ayaa xaqiijiyay in aabihiisu uu dhintay cudurka caabuqa 19 madaxda xukuumadda waqtigeeda dhamaaday madaxweynayaal hore qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo ehelada marxuumka ayaa garoonka gudaha u galay si ay salaada janaasada ugu dukadaan meedka marxuumka ayaa loo qaaday halka lagu aasi lahaa oo la sheegay inay tahay masjidka Cali Mahdi oo ku yaala degmada Yaqshid halkaas oo la sheegay in marxuumka uu ku dardaarmay in lagu aaso maadaama masaajidkaasi asiga u dhisay Allaha u naxariiste si kastaba ha ahaatee waxaa gabi ahaanba is arkay farmaajo iyo midowga musharaxiinta mucaaradka Xasan Shiikhi farmaajo waa is arkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo farmaajo waa is arkeen Cabdi Xaanshi iyo farmaajo waa is arkeen gabi ahaantoodba halkaasi salaada ayaa lagu dukaday markii la dukadana waa la kala yaacay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid